horta nimayow Soomaaliland oo dhamaha base anigu Soomaaliland waxaan soo guurtaa kuma lihi haddaar kuma lihi sadaqadna kuma lihi shirkad ganacsina kuma lihi aruurinayga ma joogto afartan tir caafimaad qabana waa lahayo haddii cirku soo duma gooskiisa ka cabaya nabadgelyada aan maalin walba idinkula talinaya mid aan gaar ugu baahnay maaha waa mid dadkay soo doortay dadka u talisaan u baahan yahay waxaan idin leeyahay ilmaad yar oo talada nasteexa qaata ilaahayna waa idin weydiin doonaa waxaan hadalkii ku soo gabagabeynayaa erigii ku soo gabagabeyn jiray ee ah allahuma balaqtu wuxuu yidhi wajaahidkii xalaas ahaaye axmed sinis yay dhaliili doonaa hadday dhilata maantana waar goor nucdeenu dhaliila ma jirin weliba waxaan si gaara u calaamadinayaa nimanka muranka hogaaminaya isku wada reerka ah ee reer shaqsaaq waxaan leeyahay wallaahi maanta haddaa waxa ahaysay laydin weyda waa gumoobi doonta dowlad deegaanka sawir ugu dhowo wasiir baa ku leedi koonfurna waa ra-iisul wasaare ku xigeen baa ku leedi war waxaan aynu haysanay aynu dadkii kale oo dhan ka burursanay burbur ka burursanay ee nimcada ah ee aynu dadkii kalena ku tulminay haddii aynu isugu jooji weyno aynu ilaashan weyno waa gumoobi doontaana ku talagala wuxuu maa lagu talagalay ereygaygaas anugu inuu taariikhda galeen